maleeshiyada xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa qarka u saaran inay qabsadaan magaalada muhiimka ah ee Marib, iyadoo ciidamada taageersan dowladda ay isku dayayaan difaacoodii ugu adkaa. Haddii magaalada Marib oo ku taalla gobolka gaaska qaniga ku ah ay gacanta u gasho xuutiyiinta, waxay dhabarjab weyn ku tahay xulafada uu Sacuudigu hoggaaminayo ee duqeymaha iyo dagaalka ka fulinaya gudaha waddanka Yemen. Afhayeen militari oo u hadlay xuutiyiinta oo magaciisa loo yaqaano Yahiya Sera ayaa talaadadii sheegay inay qabsadeen degmooyinka Al-Jubxa iyo Jabal Muraad oo ka tirsan magaalada Marib. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii bishii tagtay aynu soo dhaafnay, ay sidoo kale qabsadeen degmada muhiimka ah ee Al-Baadiya. Mujaahidiintu waxay ku sii siqayaan inay qabsadaan magaalada Marib, ayuu yidhi Yaxiya Seera. Xuutiyiinta ayaa hadda gacanta ku haya inta badan degmooyinka Marib oo ah gobolka gaaska qaniga ku ah ee dalka Yemen. Dhulalka ay xuutiyiintu ka qabsadeen Marib iyo gobolka shidaalka qaniga ku ah ee Shubwa ee ku yaalla koonfurta waddanka Yemen ayaa imanaya iyadoo ciidamada xulafada uu Sacuudigu hoggaaminayo ay duqeymo xoogan ka fulinayaan gudaha magaalada, kuwaasi oo dagaalyahanno badan lagu dilay balse sidoo kale shacab badanna ay ku dhinteen. In xuutiyiintu ay gacanta ku dhigaan magaalada Marib waxa naga xiga oo kaliya waqti, inkastoo ay qaadan karto bilo haddii aysan ciidamada dowladdu helin hub tayo wanaagsan islamarkaasina xulafadu aysan xallin khilaaf u dhexeeya, waxaa sidaasi sheegay Maysa Shuja Aldiin oo ka tirsan ciidamada istaraatiijiyadda ee Sanca. ciidamada dowladdu waxay sheegeen inaanay isdhiibi doonin, waxaanay qotay dhufaysyo badan iyaga oo sidoo kalena sameeyey jidgooyooyin xoogan. Marib ayaa ku taalla bariga magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yemen, iyadoo xuutiyiintu ay qabsadeen sannadkii 2014 iyada iyo magaalooyin badan oo ku yaalla waddanka Yemen. Waa Xuseen Axmed Abees, Telefishanka Sum News. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.